waxaa saaka ay ku soo tooseen dadka ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir ee xirnaashaha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka furmay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka furmay xarunta xalane ee fariisinka u ah Midowga Afrika AMISOM shir looga hadlayo ammaanka. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka warramay sida ay u arkaan xirnaashaha wadooyinka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Salaman oo Daahir. Kamid ah ardayda jaamacadda kulliyadda caafimaadka ee Islaam University. Imikana ka hawlgala oo qaata practicalka hospital attachmentka hospital Banaadir. Wadadu maanta markii aroogyadii aan soo kacnay oo isbitaalka ku socnay iyadoo xiran aan soo kacnay dadku way iska soo lugeeyeen kulli waqtigii aad ku tagi lahayd meesha dib u dhac badan baa ka dhacay. Laakiin si waxa taaska si weyn amniga dowladdu ay hayso iyo sida ay amniga umadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Soomaaliya ku nool ay amnigooda u sugayso, taasaa muhiimaddu ay tahay. Haddii dowladnimadu ay shaqaynayso oo wadooyinkii security-goodii la secure gareynayo si fiican loo sugayo, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yaa sidee ku saameysay xirnaashaha wadada? Waxa waaye anii hadhow maqribka hadaa la gaaro inaa aniga bugay ayaa ka cabsanayaa. waxaan kusoo lugeeyey Bakaaro, waxaan ka dhigtaa jaamac isgooyska Tarboonka jaamacad ka dhigtaa. Waxaan soo fiirinayay hooyadeed degan isgooyska Bakaaro. Wallaahi billaahi wax badan ay iga saameysay dhanka waxbarashada xaggeeda. Ilaan horta wax ku jira lama ogsoona, laakiin se saaka wax soo dheelmina 12 barkii macalinkii xis noo dhigay waa waayn wadooyinka xirnaashada awgeed. Kolley waxaan xalka sugayna Ilaah subxaanahu watacaala. ilaa saaka wadanka waa la marayay, gawaarida maraysa waa adagtaa wadadii siday tahay oo bannaan tahay. Marka wadooyinka la xirayaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, amnigana waxba ka beddeli maaya. Amniga qaabka loo sugaa maaha wada la xidho, maaha arday la xabiso, maaha macalimiin galaasyadii geli lahaayeen iyo dugsiyadii tagi lahaayeen adan laga xaniba maaha. Islaantii yaanyada soo doonatay ee Madiina ka timi Xamar Weyne may soo gaadhay saaka lagu soo bilowday. Marka wadooyinku dhib bay ummadda ku hayaan, dadka mas-uuliyiinta ummadda u ahay waxaan wax ka bedelaan. Waxaa dhihi lahaa wadooyinka waqtiyada qaar oo qababa in la xiro kalaaro. Xilliga kulaylka ma lugaan karo, ma la isku keeni karo. Shacabka ujeedaa dadka meel dheedheer xataa shaqo u aadaan, marka waxbarashadu way kaa fogtahay, lugna ma imaan karo. Xirnaashaha wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana isticmaali jireen gaadiidka dadweynaha ayaa waxa uu imanayaa xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmay shir looga hadlayo ammaanka ka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.